بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى يا مهل وسقناتي وعن ربا ضدك غير هيران كوابت السلقو كان مركة خوري من أمد الصومالية لمن سلامه marka labaadad ka reer hiiraan ama magaalada beledweyne ku sugan ilaa maanta dareenkooda siyaasiga muujinayay waxaan leenahay waa idin mahadcelinaynaa laakiin waxaan leenahay hala dejiyay magaalada iyo xasradda iyo aragtay in aad ku laabataan xaafadihiin tan labaad aniga wax badan inaan sheego ma rabo xalay ilaa maanta dadk heer hiiraan oo wax garad ka ah haday dalka joogan iyo haday dibadda jiraan ama han noqdeen elders qoyaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaanku iraada wax garadka iyo siyaasiinta intooda badan waxa lagu jiray wada tashi waxaan rabaa inaan wada tashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummada Soomaaliyeed beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aniga shaqo dowladeed waxaan ku soo biiray 1980kii bishii October xilal kala duwan waa ka soo qabtay dalka haday tahay golaha wasiirada haday tahay maxaan ku jiraa baarlamaan haday tahay gobolnaa haday tahay ciidan in badan waa soo maray waxaan doonayaa inaan cadeeyo arrinkan wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray waxaan ka soo baxay qodobo dhowr ah kow horta al-shabaab iyo cadowgii dadkaani ama soomaaliyeed dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii gacantana sidii loogu hayo oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan wax dismuraal ama muraal daraah uno aysan imaan laba in badan ayaa konseen jiray isku darka labadan gobol haddii aan dib wax yar u sii laabto 1961 inay tahay jeclahay markii faradamka la qaaday aftida loo qaaday dadkan gobollada Soomaaliya dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilliga qaadatay ee aftida loo qaaday gobollada kale oo Soomaaliya way saxayeen mid kasta waxa u saxay qof siyaasiya haddaa dib ugu laabtaan oo aad dastuurka eegtaan waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd labadooduba ma saxayna 1961 ayaa dadkani konseen ka qabeen awood qaybsiga bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arintaa laga hadlay oo mudaharaad meel kasta ka dhaceen oo wax garadka haday oday tahay iyo haday aqoonyahan tahay iyo haday siyaasi tahay la iswareysana wax ka soo baxay kow in lala dagaalamo shabaab laba totalamento in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka muddo aan isleeyahay 6-7 sano way idan tahay ayaa waxaa lagu qasbayay meesha la yiraahdo isku darsiga markii horena si qasaba lagu dhisay jawhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle waxaa la go'aamiyey inaan maanta ka bacdi arintaasi ay meesha ka baxdo
waxaa la qaatay erayga siyaasiga oo la qaatay waa erayga in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii hadlii la xasuusto la dhisayay maxaan ku raadayay labada gobol la isku darayay erayga la yiraahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheere aan ku tagay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi reeraha Hiiraan dega reer ka mid a ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulay in shir degdega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yiraahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkeynaya la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaana, marka rabaa inaan dadka u cadeeyo. Qof sheeganaya magaca la yiraahdo Hir Shabeelle hadduu beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan, malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotaa inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid banaanka jiraana ma iman doono, waxaa xiran garoonka beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalad wax ku soo qaadana, wallaahi billaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna, dhulkaan soo dhigayna. Ma joogno maalintii shabaab buuraha inoo saarnaa, shabaab way iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor, gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya, gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya, dhulkana waa ka xiranyahay meeshii laga iman lahaa, cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo, beledweyne laga digi karin, goola bardaan laga digi karin, biyo kheerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arintaas beeniso oo ay falsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahayna waa fasaxantahay, inoo inay isjitaabiso waa fasaxantahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu inaan intaa yiraahdo ayaa ujeedkaygu ahaa, mana ahaa ra'yi ama garasho Cali Keyte, waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen dareenka dadka. Ruuxanka haddaad rabtaanna aniga xelal maanta iguma hor ah. Marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon, laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday, waa soo qabtay xilka. Maalin aan hashtag sameeyana ma jirin. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Keyte, dareenka bulshada, waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga keeya. Waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan. Horena waa u cilaaminay, haddana waa ku celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantiin.